shirka golaha dhexe ma xaq waa wax soo tiil lahayn oo raar ka dhigin bal beentay sheegay aanay marba ma sii doonaan bay yeelay shirkan golaha dhexe xisbiga iyo kulbiyana waan cambaareeyay waan ka soo horjeeday waxa weeye shir weynaha bisha 20-keeda uu qabsanayaan si nabadgelyo ah uu dhacaya waana la isku dooranaya wax dhibana ma jiraan shirkaasi ma aha shirkii xilligeedii ku munaasibaha dalku xaalad gadiisa ma ku jira xaalad buuq siyaadeed ku jira لكن شركة قلها ده وحسب كلمي كو قبسين برا واحد شراء برا كده عايز مشروع شركة قال لي بحمو يعني برا واحد شراء كلمي وليه كده عايز مشروع شركة قلها ده حم حق واحد سوتيل هاي ورر وكده بل بنت شيء جاي أنا مرة مسوي دونام بيجي وانا حقيقة الله جه الله ومن بلا كمان هذا ولا جاي بحالان كمان هذا لك يوحنا شيء جاي حقيقة الله صار نقول حقيقة هذا الدنيا لنا ولا هذا سوى نكسر نولا هذا شركة قلها ده حي إنه الحسب كلمي aadi aad baan u cambaaray waan ka soo horjeeday shirkan golaha dhexe xisbiga iyo kulbiyana waan cambaaray waan ka soo horjeeday yeelimeen maran aqbalayno madaxweynaha dalka ugu sareeya madaxweyne Muuse Biixi Cabdiraxmaan waxaan leeyahay dalka talaasu samee wax maqal in badan baa lagula hadlay in badan baa lagula hawa wax maqal waxba ma maqleysid taadka kaada ka dagaalamaysay allahay waa ka soo halgamayad mujaahidka ku sheeganaysay ayaad samaynaysaa maanta tiibaad ku dhaqanta walaal ma lahayd golad dhuxu ku qabsanaya barco uma dhul nabadaba wax lagu qabsaday dhul gariiraya oo gubanaya koono walba ka gubanaya shirweynis muxuu sheegayaa dii muxuu dee sheegay horta yuu qabanayaa soo tan gubanaysa magaaladiiba horta hadda jeeday xaaladda gacan libaxna waxaan sheegayaa gacanta musuub ay ku xidhantay shirkan golaha dhexe sheegi faana in ruux ka dhacaya cid uu qabanayo oo qabtanay anaga de ma garanayna cid uu qabanayo de ma garanaysa shirkan nooc uu dhacay garanayna garanaysa kowdi dal gubanayay de wad aragtay dagaal ka socdo ba marka shirku wuxuu dhicin ba wadan oo ka jirto shirka dhacaya marka waxa la yidhi mooy cid uu qabanayso wadidi waxaan u arkaa shirka golaha dhexe kulmiyo ku qabsanaya burco shidaan waxba ka qabsoomin absolutely la la asqoday dadun baa lagu qarcinaya ma faan intii markii hore meesha u joogtay ayuu banaanaabinaysa uuna dadkana na isu gelinaysa madaxa ninkii doonayay inuu musharax noqdana kaarba lama siinay waanaynu daawan doonaa waxa weeye shirweynaha bisha 20-keeda uu qabsanayaan si nabadgelyo ah uu dhacaya waana la isku dooranayaa wax dhibana ma jiraan laa baasa bihi waxa weeyaan xisbiga wadanina waxaan oran lahaa haddii in nabadda ay maskaxda ugu jirto war taageerayaashaada uun baad luminaysaa qodobka labaad waxa weeye sidii aad waqtigii riyo raac komishinkii hore aad labada sano u lumisay yaa aad u buuqaysay dabadeetana waqtigu kaaga lumay ilaa nin waxa weeye haddaad odhan lahayd war doorasho un hal la qabto oo baasha aad siyaasad ku wadi lahayd dee waqti badan ma u heleen madaxweynaha imika iyo waxa weeyaan waqti waxa weeyaan xisbiga talada haya laakiin adaa waqtigan gaarsiiyey marka waxa weeyaan imika u baa la og yahay doorasho uu qabtay waxa taada soo dhigdhay yaa doorasho soo doorashada haddeer waqtigeeda la cayimay waxa weeyaan ha soo dhigee yaa la soo dhigay waqtigeeda la cayimay soo wada tafadal un yaa isna saasan oran lahaa shirka kulmiye ee gobolka Togdheer ku qabsanayo shirkaasi ma aha shirkii xilligeedii ku munaasibaha dalku xaalad gadiisa ma ku jira xaalad buuq siyaadeed ku jira shirka burcona ma aha burcu waxqabadlaan iyo waxay ka cabanaysaa horumarlaan marka xukuumadda waxaan leenahay hargeysa geysada shirkiina burcu wax horumara oo kama aragno wadaarka salaamiyadeed baa jajaban wixii mushaariicda hargeysiyo dhulkaasiyo galbeed bay ayay la aadeen marka waxa leenahay naga joojiya shirkaa kulmiye burco lagu qabanaya anoo keenin anaga xusbi xaati si weeyaan waa caadi weeyaan un dhuco waa sida la sugay wey anumaan halkan raayiga la isweydiinaya taawanka sideed u aragto maxaa tahay shirkan golaha dhexe kulmiye shirka golaha dhexe kulmiye iyo waxa ka weyn shirka golaha dhexe gacan libaax kaasan ku taageersanay anagu oo foreen iyo jamhadiisa iyo raadisa taageersan kan golaha dhexe hal ugu qabsanayay wax meesha qabsanayay isaga u taala in badan baa dadku waxay lahaayeen muuse dalka badbaadi anagu ma amalihii dalka badbaadi maanta
وحلاي موسى وحده يسوح بايس كلاهري تدك وحي أسي كرت يوحد حوال كرت حوال عدة كأوتر وأنا تنا كأوتر وأنا نصيب على ليه وي عدة كدرت كبد تحصل كله يعني وهذا من الحويني خرقتي أنا قلنا ألكي رأوتي ده دكتابان إلى أهم سني أنا تهذا سوود بد حوال لهرين هذا السلام.